waa taa arkaysaan maanta xukuumadda keligeed baa bannaan u baxday. Shacbiga Soomaaliland oo dhanna wuxuu la socdaa mucaaradka. Marka atiyuun baan u nimid, balse waxay xagga kulmiyay dib uga dhacday. Waxaan rajaynayaa inay ciyaarihan noo soo xuli doonaan naladooda. Annagu cud ahaan waxaan u aragnaa inay naga eexanayaano markay xisbiga wadani ay maalin walba waxaanu shuqul ku lahayn ay dhakada u saaraan. Dee waxaan aaminsanahay inay iyagu soo saarayaan xisbiga kulmiyay madaxweyne ka dhigayaan. Taaka xaflad baa ka dhacaysay jaamacadda Hargeysa. Weligeed looma diidan mucaar ama laguma soo casuumi waayey. Waxaana laga baqayaa in runta aanu sheegno. Annagoo isor fadhina inaan runta sheegna la diidayaa. Waa run saaka halkan dood baan u nimid. U cid wadani iyo kulmiye markaa xagga kulmiye ayaa farsamo ahaan maraaxadooday ka timid. Annagu laakiin diyaar baanu ahayn. Waa arkaysaano kowdii duhurnimo ayaanu fadhinaa meega balaasa. Waxaanaan u nimid in annagoo ishor fadhina aan ummadda la hadallo oo aan u sheegno qof waliba dee doodiisa u dhigto ummadda. Shacbiga Soomaaliland nadeedna ay garta qaadaan oo ay xaakimiin noqdaan ay xukumaan kaayga gar daran iyo kaayga saxan. Inkastoo imakaba shacbiga Soomaaliland aan xisbiyada mucaaradku aanay ku khasaarin ergooyinka faraha badan ee ay mar walba kalsoonida siinayeen oo maanta shacbiga Soomaaliland oo dhami iyo xukuumaddu ay meel fog kala taagan yihiin oo shacbiguna mucaaradka la socdo. Markii la arkay doodahayagii kalsoonidaanu bixinay doodahayaga sharci, waa taa arkaysaan maanta xukuumadda keligeed baa bannaan u baxday. Shacbiga Soomaaliland oo dhanna wuxuu la socdaa mucaaradka. Marka atiyuun baan u nimid, balse waxay xagga kulmiyay dib uga dhacday. Waxaan rajaynayaa inay ciyaarihan noo soo xuli doonaan naladooda. Malaa dee cid ma haysaan imaka naladooda eh. Waxay malaa ku fiicnayd inay labada xisbi ka amaahdaan bay malaa ku fiicnayd, waayo dee waxay nala hor yimaadaan baan jirin. Dood sharcina ma hayaan. Waa arkaysaanu maalin walba toban wasiir ba hadlo ummaddu ma fahanto waxay ku hadlayaan. Qofku markuu xaq darro ku hadlayo iyo sharci darro oo aanu qodob u cuskinayn doodiisa, waxa weeye dee wax ummadda ay u sheegaan baanay ahayn. Isla markaana dee la fahmi maayo, waayo meel unbu dee qofku ka liidayo markuu gardarro uu doonayo inuu ummadda la soo sharci darro istiraahdo difaac. Dee waa taa arkaysaan maalin walba waxa raggii hadalyaqaanka haya kulmiye waxa maalin walba ka baxaya. Tusaale haddaan soo qaatay imika wasiir ku-xigeenka miid maxaa u dambeeyey baa layihi. Wasiir ku-xigeenka shalay hadlayey way arkaysteen ganacsatadii qarankan ee shakhsiyadoodu guulaysatay waa ganacsato iskood u dalaashay oo aan dowladnimo lagu gacan qaban oo nin waliba ganacsigu haye ka midha dhaliyey. Waxaan aaminsanahay hadday wasiireen oo noqon lahayaan ama madaxweyneyaan inay ka marsata ay ganacsigooda uga midha dhaliyeen si la mid a inay uga mara dhalan lahayn qarankan. Qaarkood baa madaxweyneyaa loo soo bandhigay oo diida u yidhi ma rabno in raggii karaamadaha iyo sharafta lahaa ee cashuurta ugu badan ee dalkan ee hantidooda ku aaminay geliya cashuurta u badan ee bixinayay in aflagaado iyo afxumo ay welibana cid lagu shaambadaya gaara. Dee waa dowladuhu markay sii socdaan waxyaabaha lagu gar astaamaha lagu gartay ka mid tahay. Waxaynu hore uga warhaynay doorashadii u dambeysay golaha wakiilada iyo deegaanka in xisbiga kulmiye rag badan afkooda ku soo saaray oo ay noqdeen kaambeynara xisbiga wadaniya. Maantana tiyuun baa sii socoto oo waxaad arkaysaa in afkooda ay ka soo saarayaan. Annagu cud ahaan waxaan u aragnaa inay naga eexanayaano markay xisbiga wadani ay maalin walba waxaanu shuqul ku lahayn ay dhakada u saaraan. Dee waxaan aaminsanahay inay iyagu soo saarayaan xisbiga kulmiye madaxweyne ka dhigayaan ayaan aaminsanahay. Xisbiga wadani inay madaxweyne ka dhigayaan, waayo maalin walba libin aanay lahayn bay siinayaan, cid aan lahayn bay ku shaambadaynayaan, waxaanay qabsan bay iyaga u sheegayaan. Markaa xukuumaddii kulmiye waxay isu beddeshay kaambeynaro olole ugu jireen xisbiga wadani soo baxo. Kii wasiir ku-xigeenkii xalay u dambeeyey ayaa kow ka ah oo aad moodaysa inuu ololeynayo xisbiga wadani.
garow hadda wuxuu isleeyahay xisbiga kulmiye credit u sameeyo difaac buu isleeyahay laakiin anigu waxaan u arkaa yuusufaan inay sidii tii oo kale doorashadii golaha deegaanka iyo wakiilada imaka waxaanu ka warhaynaa in xisbiga wadani rag ka tirsan ay ku soo baxeen kambiin ama olole ama hadallo lidi ku ah shacbiga Soomaaliland sida ay ku soo baxay maantana tii oo kale bay la mid tahay marka wallaahi waa waxa weeye waxaana keenaya waxa weeye markaad waxaad isku difaacday iyo sharci aad weydo inaad maaragtay barbarriiqato oo kolba meel aad ka dhacdo guddoomiyuhu siduu hadalka u yiri sidaa maaha guddoomiyuhu wuxuu hadalka u yiri tigna kale buu yiri tigna kale tigna kalena komishinka doorashooyinka xaq u leh wixii tigna kale ah ee komishinku yidhaahdaan intaa waqtiga intaa la eg baan ku qabanaynaa dee waa tigna kale oo taa waanu ku khasbannaa cidna la weydiin maayo kulmiyana looga amar qaadan maayo wadan in looga amar qaadan maayo laakiin waxaynu ka warhaynaa xisbiga kulmiyaha si uu muddo kordhin u helo in taayiradii iyo ijiinadii baabuurkii u dhaqaaqayay xagga doorashada ay ka saareen tusaale ahaan komishinkii doorashooyinka qaranka dee iyaga baarkin gareeyo taayiradii ka saaray waa arkiisay ilaa maantana iyagay waxa niban tahay meelahaasaan ka arkaa iyagoo ka yidhaahda waxay u cidiyen wada waxay horta imika waxaa alxamdulilaahi mar haddaan shacbigiisa soo gaadhnay oo kelmadda yidhaahdaanba shacbigu uga jawaabayo waa annagiiyo shacbigii maanta aan mucaarad ahaan nologaba baahnayn inaan annagu xukuumadda mar walba u jawaabno shacbiga Soomaaliland hooyada suuqa khudradda ku iibinaysaa fahmaysa luuqadda uu ku hadlayo ninka isla sharci darrada difaaca ee xisbiga kulmiye marka annagii shacbigu waan soo gaadhnay samirkayagii baana keenay waxaanan u aragnaa guul mucaaradku gaadheen in maanta xukuumaddoo dhan ah iyo shacbiga Soomaaliland iyo mucaaradkoo midaysanay ay maaragtay ay maanta arrintaa fahamsan yihiin shacbiguna isku meel aanu ka taaganahay taasa alxamdulilaahi meyd maxay u dambeeyey baa la yidhi horta waa arkaysaanoo cid kasta oo xaq ku hadashana waa aragteen xargii baa batay hanjabaadi baa badatay cagajuglaynti baa badatay waxaana waxa keenaya waa runta taaka xaflad baa ka dhacaysay jaamacadda Hargeysa weligeed looma diidan mucaar ama laguma soo casuumi waayey waxaana laga baqay hadda in runta aanu sheegno annagoo isor fadhina inaan runta sheegna la diidaya qololkooday dee ka soo hadlaan iyo xarumaha ay leeyihiin laakiin ma dhicayso ama ma suurtagelayso annagoo labadayduba isor fadhina inaan ummadda u sheegno oo ay waxay isku difaacayaan ay keenaan buugaagtii xeer 91 iyo xeer 14 labaduba gaarigaygaas ay isagoo daabacanay ku jiraan maalin walba ummaddaan u qaybinaa af soomaali bay ku qoran yihiin meel al meel ay kaga qoran tahay doorasho toosa la gelaya ma jirto meel alla meel ay kaga qoran tahay xeerkan waa xeerkii lagu kala saarayay ururada waa kii lagu kala saarayay xisbiyada iyo ururada meel alla meel ay kaga qoran tahay ninina odhanaya ma jiro maanta intu meel soo istaago buugun buuna tusayaa meel alla meel ay kaga qoran tahay nin nooraya doorasho toosa ku qoran wakaa ma jirto marka waxay hayaanuun buuq way hayaan iyo jahwareer bay hayaan taana ummaddu way la fahantay la meeraysigii ummaddu way fahantay annagii shacbigu maanta waxa weeye meel baan wada taaganahay waxaanan aaminsanahay imika hadalladan ka dhacdhacayaana waxaaban isleeyahay anigu Yuusufaan malaa'in kaartii baa ku dhacday ganacsatadii iyo culimmadii iyo dadkii sharafta lahaa ee reer Soomaaliland ee ergadooda diidayeen taasina inay u dheerta baan umalaynayaa sababtoo ah soomaalidu waxay hore u tuulahdaa soomaalidu waxay hore u tiri hadal bay soomaali hore u dhammaysay ergadiid waa la diid marka kulmiye waxaan u maynayaa in taasi ka daba dhacayso waana iska caado markay hadahan oo kale soo gaadho in barabagaando iyo magaranaysa buuq aan jirin in maaragtay ay iyagu abuurtaan waxaanan leeyahay dalku sharciyad buu leeyahay dastuur buu leeyahay wixii aan sharci ahayn oo aan dastuur ahayn Soomaaliland ayaan noo qaadin baan leeyahay cid kasta oo noo timaada cid kasta oo noo timaada doodayadoo qoran oo sharciya oo qoran ayaanu dibnaanu lahaana wataa doodayday akhriya iyadoo af soomaali ku qoran cid walibana way naqabaysaa axmed sahal baana qabanaya master awo waana qabanaya cid kasta oo wadada marayso oo na tiraahda doodayadayoo sharciya baanu dhiibinaa waana naga diyaar iyagu laakiin cid alla cid ay kalsoon yihiin Soomaaliland maanta may abuurnin intaasoo madaxweynaha dalkan soo maray
jaamacadda hargeysa maanta ma aamu intaasoo jeer bay jirtay weligeed may dhicin baan kuu isku midna waynu nahayo de waxaakuwaymakay sheegtan idinkabaynaan laydinku casuun sababtuna wax kale maahay cid kasta oo waxa weeye cid kasta oo ay isleeyihiin malaa run bay sheegaysa ama xaqiiqda ka hadlaysa ayaa la diidaya idinkaba way kaa maanta halkaa nala joogayaan laydinku casuun marka waxa weeye waana iska dhacdaa marka hadahan oo kale soo gaadho dowladuhu way sameeyaan annaguna samirkeedii baanu leenahay waayo inaan ummaddan iyo shacbigan u talinaa baan doonaynaa waxaan doonaynaa inaan shacbigan ka saarno dhibaatada iyo baahiyaha siyaasad xumadu u keentay inaanu ka saarnaan doonaynaa dilaha.